بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي مالين ونكسن كسر دواذا مقال عصب إنه إذا كجد ديارنا إنه مركز بوقشة إنه كنت أجن مانتها دكده مجال الجرعد أنا جاي أصحاب كرياتو وكتي مدرك الدبي دي سا يكو جودها كيمي وحنو مركز بوقشة إنه نجوه هلية إنه مانت ماشي كنت جينه شيخ دق عبد الحسين وكيمي درك إثيوبيا كان أها شيخ مشاس مدرس وين كأه طبعا أي قانون صومالي دا إثيوبيا ay garanayaan badankood markii ugu horeysay ee yimid dikada garaacad dhigta ayuu ka maqli jiray laakiin dhaayaha kama aragmaanta ka hor sheekha saarkaysan baa waxa uu fiirsanayaa dikadi waxaan markaas soo dhaweeyneynaa sheekha insha Allah ta'ala si uu markaas uga hadlo sida uu arkay iyo waliba sida ay ula muuqato markaas iyo wixii uu maqli jiray iyo wuxuu arkay maanta wax ay ku kala duwan yihiin qof kasto idinka kamid marka uu yimaado waxa uu maqlayo iyo waxa uu arkay laba ay kala yihiin aynu daawano sheekh soo dhawow ku soo dhawow deegaanka garaacad sida aad u aragtid deegaanka garaacad aye daawadayaal sheekh deeq kamoo saymaan meel badle maanta wuxuu dhex taagan yahay badweyntii hindiya oo aad iyo aad gudaha loo galay markaana wuxuu dhex taagan yahay badweyn aynu ku soo dhaweyno markaas jawgiisa iyo maanta sida uu arkana aynu markaa wada aragno شيخ دق يقول الله تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيهما من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون إلهي سبحانه وتعالى وكم حسن ما أنت دقد قرعد بان شوقناه aan meesho dhismahiidi ka socday weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta hadda qabsoontay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa alxamdulillaah baan leenahay waxa dhimanna Ilaahay subhaanahu wa ta'aala baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo dhameystiro oo intaasii si degdeg ah Ilaahay noogu dhameystiro walaalayaal Ilaahay subhaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay inna fi khalqi samaawaati wal ard samooyinka abuuritaankooda oo Ilaahay qaabkan uu abuuray dulka abuuritaankiisa ilaahi qaabkan uu abuuray waqtilaafi layli wan nahar isdaafida ay daba marayaan maalinka iyo habeenka oo markuu maalin baxana habeen uu iimaanayo markuu habeen baxana ay maalin noqonayso wal fulki lati tajri fil bahri iyo doomaha dhax soconaya bada dhaxdeeda soconaya oo waa daro kaas doonti waa dabada dhax socoto ilaahi subhaanahu wa ta'aala uu noo sheegay saa u dhax soconaya arrimahaas oo dhan ilaahi wuxuu ku sheegay inay yihiin aayad ku tusinaya ilaahi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyin kelinimadiisa waxdaaniyadiisa waa wax ilaahay koonkan maamula ee hal ah inuu jiro ku tusinaya weey badda markaad fiirisid waa biyaheedu waa dhanaan biyaha hadda magaalada ku cabeynayna waa macaan ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyay arrimahani aayaadka noocaas ah badda waxaa ka imaanaysa noocoodii iyo dabayshii iyo laydhii baa xagga nooga imaanaysa marka waxaana ku jira xayawaanad fara badan marka laydhaas haday badu macaanaan lahayd laydhaasa waxay noo imaan lahayd ayadoo uraysa saali ajigeed baa waxa laga dhigay waxa weeye wax biyo dhanaan ah oo urka la diriraya waa wax urka la diriraya saali ajigeed baa laydh macaan iyo noocow macaan baa soo gaareysa oo sanka wada taageyno ilaahay aayadkiisa aan anagoo weydiisanin uu noo sameeyay kamid tahay ilaahay wuxuu leeyahay marajal bahrayn yaltaqiyan baynahuma barzaqun la yabqiyan ilaahay wuxuu diray labada bahar labada bahari labada bahar ee la diray waxa weeye biyaha macaan oo dhanna waa dhinac biyaha qaraar oo dhanna waa dhinac labaduba ilaahay baa noo amray subxaanahu wa tacaala oo waxa biyaha macaan oo dhanna waa bahrun waxa biyaha qaraar oo dhanna oo bad iyo ceelash waa bahrun ayagana labadaasba ilaahay baa diray oo ilaahay baa amray inay socdaan baynahuma barzaqun la yabqiyan waxa u dhaxeeya labadaas biyo teed wax kale celinaya teedka kale celinaya waxa weeye fiiri baddu waa hoosaysaa dhulkana waa koreeya hadda baddu waa hoosaysaa hoos bay jirtaa dhulkana waa koreeya ilaahay wuxuu yidhi laa yabqiyaan isku xadgudbi mahayaan oo kuwan intay badda biyaheeda baxdo kama qaalim noqonaysa dhulkaas bannaan iyo badaha kale inta webigayaasha iyo ceelasha iyo kama qaalim noqonaysa oo kama dhanaan uma bedeli karto marka waa nicam ilaahay subxaanahu wa tacaala kow badda waxaan ka qaadanaynaa ilaahay qudraddiisa ilaahay inuu qaadir yahay wax kasta uu awoodo awoodda intaa leeg ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka qaadanaynaa oo kaleento nicamta ilaahay uu na siiyey baddani waa la imaanayaa
luulu baa lagala baxaya kalluunki baa lagala baxaya intaasoo nimcooyin ah oo qaybna laga faa'iidaystay qaybna weli aan laga faa'iidaysan baa ku jira waxaa kaloo badda ku jiro laga qaadanayaa ambiyada inay run noo sheegtay waxaan inooga warbixinayaan ee warbixinta ilaahay xaggiisa ay nooga sheegeen inay wax dhaba yihiin oo say uga warbixiyeen baa loo arkay baddana ku tusinaysa waxyaalo badan ay nooga warbixiyeen oo dee hadda halkan lagu soo koobi karin waxaa kaloo badda ku jira macaani intaa ka fara badan waxyaalo intaa ka fara badan ayaa laga helayaa marka arrimahaasoo dhan inaan ilaahay ugu xamdinno weeye alla subxaanahu wa tacaala waan ugu xamdinaynaa dekedda garaca si gaar oo ugu ducaynaynaa wax kastaba ilaahay baa lala hoos galaa waxaan odhanaynaa wixii horoo qabsoomay la in shakartum laasiidannakum ilaahay waan oga mahadnaqaynaa si ilaahay noogu siyaadiyo waxa dhimanna inuu ilaahay noo dhammaystiro subxaanahu wa tacaala oy soo dhammaystiranto oy dekeddani noqoto mid shaqaysa oo weliba kuwa waaweyn ee caalamku uu isticmaalo inay noqoto ayaan ilaahay la hoosgelaynaa ilaahayna calaa kulli shayin qadiil wax kastana ilaahay wuu awoodaa ilaahu dekedda noo dhammaystir waxa weeye riyadii qayb ka mida waa la helay qaybta kale e loo noo soo dhammaystir adaan kula hoosgelaynaa in laga faa'iidaysta ilaahayna loogu xamdiyo weeye wabillahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waayahay waxaad daawateen sheekh deeq cabdixuseen oo ah sheekh markii ugu horeysay yimid magaalada garacad isla markaasna dareenkiisa iyo sida uu arko markaas ka tarjumayay markaan aan soo dhaweeye maxamed cali ciise oo ku magac dheer maxamed cali cad isagana ka yimid dalka maraykanka boqoshadiisii labaadna ku yimid maantay dekedda garacad isagoo markaas markii hore uu yimid iyo maanta farqiga u dhexeeya ka hadlaya soo dhawow maxamed alaayadaadana na tus waxaan maanta joognaa waa dekeddii garacad waa riyadii rumowday ilaahay baana mahadda iska leh laba sano ka hor markaan imid intaan iyo wax u dhow midna may ahayn maantana waxaa la joogaa almost dhammaad aad baan ugu faraxsannahay ilaahayna hanoo inta hartay ina ilaahay hanoo dedejiyo oo dhaqsaha nooga dhigo waana mahadsantihiin ugu dambayntii aan idinla wadaago mahad cali nuur oo ah saaxiibkay reer jiriiban aan wada nahay dabcan isagoo jiriiban joogana in badan aan dekedda imaanin aan arkina maantana aan filayo markii labaad inay tahay uu arkayo isbedelka markaa iyadana sidaa uu dareemay nala daawada insha allah mahad aye soo dhowow aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan taagannahay dekeddii garacad oo maraysa meel aad u qurux badan oo qofkii yimaadaba farxad gelinaysa halkan hadda aan taagannahay waa qiyaastii 600 oo mitir oo badda gudaheeda loogu jiro waxa hareeraheenna ka muuqda dhinac kasta markaa fiirisid waa baddii quruxdeeda iyo naacawdeeda nagu soo dhacaysa haddaan ku raaxaysanaynaa alxamdulilah waa meelihii annagoo doomaha saaran shamaagahan dhigan jirnay baan dhulkii ku taagannaa hadda ilaahay mahad arrintaasi waa farxad aad iyo aad qof walba oo yimaada halkaa u taabanaysa waxaan marka u mahad celinayaa cid allaale ciddii faker iyo maskax iyo maal iyo muruq intaba uga qayb qaadatay waxaana ilaahay ka baryayaa inay noqoto riyadii rumowday oo guul ay arrintaasi ku dhammaato miraheeda la gurto wasalaam aad iyo aad ba u mahadsan tahay mahad iyo weliba asxaabta kaleeto waxay ahayd soo dhaweyntii aynu ku soo dhaweynaynay sheekh deeq maxamed cali cad iyo mahad dekedda magaalada garacad oo maanta aynu booqanay daawadayaal waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada aad baahin doontaan dad badanna aad gaarsiin doontaan si inaguna mar walba inaydu kugu soo gudbino muuqaaladan iyo muuqaalo la mid ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته